xubnaha midowga musharaxiinta mucaaradka waxa uu bilaabanaya maalmo calawa iyadoo kala aragti duwanaantooda xilliga cusub ay durba banaan ka timid maalmihii la soo dhaafay ma jirin isku xirnaantii golaha waxaana muuqatay inay sii kala tagayaan balse shalay qorax dhici waxay ahayd maalin kale oo golaha isku maandhaafay nuqul kamid ah fariimihii sii day jireen qoraal shalay ka soo baxay xubnaha midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa lagu weeraray kaalinta dhexdhexaadinta ee ra'iisul wasaare Roble warqadda waxaa la sheegay inay dhowr musharax si weyn xoogooda isugu geeyeen qaarkoodna ayaa yideen musharaxiinta kale ah Dr. Cabdinuur Sheekh Cusoble iyo Xuseen Cabdixalane ayaa la sheegay inay si weyn ugu ololeeyeen warqadda iyadoo musharaxiinta kale ah Xasan Sheekh Maxamuud Ridwaan iyo Daahir Geelan ayaa yideen sidaasi waxaa laga soo xigtay xubno ka mid ah golaha midowga musharaxiinta Xasan Cali Khayre iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa la sheegay inaanay fikir ka dhiiban warqadda iyadoo dhinaca kale afar musharaxna ay soo jeediyeen in wax laga bedelo qaybta ku wajahan ra'iisul wasaaraha warqadda oo aan haysan cod midaysan ayaa la sii daayay oo loo diray saxaafadda waxa uu ahaa tafaraaruq weyn inaan musharaxiinta qaar lagu ixtiraamin fikirkooda ah in warqadda lagu laabto oo wax laga bedelo ayaa sidoo kale abuurtay xiisad culus xubnaha diidana in warqadda sidaan lagu faafiyo waxay qabeen laba dood oo ah yaanan degdegin ee aan Roble waqti siino ama nagu qanciya waxa ay salka ku haysa dhaleecayntan laakiin looma joojin su'aalahooda sidaan xogta ku helnay buuqi ugu xoogana ayaa ka dhacay WhatsApp group-ka golaha midowga musharaxiinta xubnaha musharaxiinta qaar ee su'aasha ka keenay warqaddan waxaa loo xagliyay inay ra'iisul wasaaraha xigtay yihiin oo ay rabaan inuu dhiso doorashadan sidaa darteedna aanay rabin in la dhaleeceeyo hogaamiyaha midowga musharaxiinta mucaaradka Shariif Sheekh Axmed ayaa la sheegay inuu buuqan soo farageliyay isagoo ku baaqay shir midowgu u dhan yihiin oo caawa todobada fiidnimo ku qabsoomi doona Zoom si loo xalliyo xiisadda ka dhalatay warqaddii shalay ka soo baxday golaha kulankaas ayaa la filayaa in lagu soo afjaro madmadowgay warqaddani sababtay waxaa kaloo la sheegay in xubnaha midowga qaarkood la xiriireen ra'iisul wasaare Roble oo ay ugu cudur daarteen qoraalkaas kana raali geliyeen iyagoo ku booriyay inuu shaqada sii xoojiyo ma sii wada socon karaa golahan goluhu waa iscelin laayahay inuu kala tagaayo waa iska caddahay waxaase muuqata inuu xitaa sugi laayahay inta laga gaarayo heshiis doorasho oo rasmi ah qaarkood degdeg badan ayaa ka muuqata iyadoo dhinaca kale uu Roble wado dadaalkii uu ku qaban lahaa shirka soo socda ee 20 May haddii la gaaro heshiis doorasho toddobaadka soo aadan waxaa la aaminsan yahay inay kala tagi doonaan xubnaha la baxay midowga musharaxiinta oo ay dhexdooda ka bilaaban doonto falcelinta shacabka dadweynaha ayaa si weyn uga falceliyey khilaafka ay sababtay warqaddii shalay ka soo baxday golaha midowga musharaxiinta mucaaradka jamaahiirta mucaaradka ayaa durba kala miirmay kuwa taageersan warqadda waxaa lagu dhaleeceeyay inaanay doorasho rabin halka kuwa warqadda diidan loo arkay koox diyaar u ah inay tartamaan oo ay doorasho qabsoonto maxay kula taadiga